waatay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan oo muuqayagiyo codkaygu bay idiga soo gaadhayo ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr barnaamijkii hal abuurka hirgalay aad uga barateen ciidda waqti kasta inaanu idinka gaabin gaabisna aanu ku iman caawa wuxuu joogaa gobolkii tagdheer ee burco waxaanu la damaashaadayaa dhallinyaradii hidakaab iyo fankaab oo caawa wacdara ka dhigi doona xaggan goobtan ku suganahay waxaan u mahadcelinaynaa maamulka hoteelka Nasteexo oo iyagu qayb la xaalad ka qaatay barnaamijka soo tabintiisa mahad Cali Goodir iyo waliba Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayle Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi oo iyaguna barnaamijka lafdhabarka ahaa heegana ugu jiray caawa inaad nagula damaashaadaan gobolka Tagdheer waxaanu u gudageli doonaa caawa hadal karimayna bay idhaahdeen dhaantada iyo riwaayada iyo waliba qosalkii heesihii ay bedeleen ayaabay caawa reer burcay nagula caweynaya waxaan halka ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha markaana ah afhayeenka kooxda dhaqankaab Maxamuud Cabdi Ducaale oo leeyahay Maxamuud bal wax yar nala qaado waqti Maxamuud ciid mubaarak ciid caafi walaal xamda anaga anagiyo guurino reer Hargeysa iyo waliba barnaamijka baawa burcayd ugu la caweynayna gobolkii Tagdheer waxaan ku leeyahay ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad waxaad warbixin yar oo kooban iga siin doontaa kooxdan quruxda badal leh ee gudoomiyaha u tahay ee dhaqankaab way walaal mar labaad waxaan ku leeyahay ciid caafiya xamda mar labaad kan Ilaahay waa mahad iska leh subxaana wa tacaala waxaan sidoo kale ummada runtii islaamka dhamaantood aan leeyahay ciidul caafiya runtii meel kasta joogtaan mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii xamda xayaad runtii iyo barnaamijkii runtii kale haddaan gobolka Tagdheer nahay iyo dhalinyarada gobolka Tagdheer runtii waxyaalo badan baan runtii go'aanaa anagoo runtii ku dhalinna caasimadda ma ahayna caasimadda xuddidanahay caasimaddu waa caasimadeedii laakiin waxaan jecelahay kolay maadaama dee gobolka Tagdheer uu gool taariikh leh runtii sad caawa ka dheehan doontii horena ugu suntaneed haddana wax mar walba madaxda iyo runtii cid walba waxa caasimadda ay ku koonaata laakiin barnaamijka maadaama sanadka garatay inaad gobolka Tagdheer keentaan aadan ugu mahadcelina walaaqaali mar labaadka waxaan mahadcelinayaa runtii dhammaan inamada saxaafadda runtii gobolka aan wada shaqeyno Khaalid iyo Mahad iyo kale runtii ayaa la laftiisa Cabdiraxmaan runtii kimistari oo odhan karana runtii waa dhalinyarada aan odhan karana runtii waxay u yihiin haldoorka gobolka ama qofku runtii markuu dhalinyar marka lagu leeyahay mustaqbalka waa maxay mustaqbalku waxa weeye waxaad ku sugantay qofku aad markuu yaryahay uu wanaagsan yahay taasaa keenaysa inuu mustaqbalkiisa dadna wacnaado iyagana aadan ugu mahadcelinayaa intaa markaan ka imaado haddaan kaaga warbixiyo ururka runtii kale hadda waxaad tidhi maxaatay dhaqankaab laakiin waa xaween dhaqankaab marka runtii dhaqankaab runtii waa uridii dhaqanaa kale ururka hadda warbixinkaasi iyo ururka 4 sano buu jiray imika sanad guuradiisa 4aad baan imika bishii 3aad qabanay wuxuu ka shaqeeyaa runtii dhaqanka kale dhaqankana saad ogtahay ummad kasta marka imka la eegayo gaal iyo islaamba waxa la eegaa diinteeda ma islaam ba ma kristan ba waxay doonta xaad waxa ku xiga lajirka ku xiga waxa weeyaan dhaqankeeda ummada hadii dhaqankeeda marka waxay dhaqankeeda hadda aragtid waxay ku tusinaysaa ummadan waxay tahay iyo waxay aaminsantahay marka maadaama dhalinyaranahay maadaama runtii nahay dadkii dhaqanka lahaa iyo dalkan anaga isxilqaanay runtii waxa runtii ka shaqeynaa dhaqanka runtii taasoo runtii habeenii maalin baan jecelahay insha Allah kaasan doonayno in maanta dhalinyarada anagana la midka runtii waxyaalo badan baan intaan ka shaqeynayno aan aragnaa oo qaar badan oo dhalinyarada ka mid ah dhaqankiiba garamay dhalinyarada qaar baa u yaqaana qofku waliba bilaadanka marka adinka wixii aqoon aad u leedahay haddaad u bareedid waxa sanansa isku ciilka miimis way ignorant committee laakiin waxa jira qaar runtii dhalinyaradii ka mid ah oo dhaqankoodii waa u yaqaanaa sidaan ay arkeen ama dadku u badan yihiin dhaqankeenu sidaa ma dhaqankeenu waxa weeyaan xishood buu lahaa runtii dhaqankeenu muxuu galiya akhlaaqdu galiya huuga la xilanayu galiya cuntada la cunayo u galiya laakiin imka runtii dulmad badan baa ku socda imka dunida caalamka marka cilmiha laga hadlayo dowladaha qaar baa sanadkii waxa ku bixiyay intaas oo bilyan oo doolar inay dhaqanka ummada runtii ay wax ka bedelaan inay wax ka bedelaan waayo isagu faa'iido abuu helay waxa maanta qof dad baratid
وانتي يو عقوف فكران إن دت كان فنتي أيقو كسبان ويوم كسبان كورا إن الدنيا مكده هرمت يا عالم بس شوي حديد والله بيجي كسر كوان دت كان أي معلوم بينكم رجعون كوان كورا إن أيد أفريقيا بوكرانية محاكو سكرني الدنيا إنه دت كان فنتي وده دوت أمريكان غو وأنا كمان تدي سومالي جا أمريكا لكيو يعني سومالي عارك digaramaayo Soomaali waa taa oo kula yaabaya marka runtii uu ku taas uu ka shaqeeyaa afar taasina shaqeeyay guule badan baan soo hoynay haday saltamaa noqoto runtii aan ku soo baxnay iyo runtii barnaamijyo badan oo qabanay runtii een afar qaybo noor ku ka kooban yahay barnaamijkan oo maxaa haytay raaca afar tu ka kooban yahay barnaamijka ciyaaraha oo kana caawa nagu casumteena barnaamijka abaaninta oo runtii nala dhahan doontaan oo asaguna ku jira caawa oo abaanadi qaar kamid ay marayaan barnaamijka maxay tahay fanka iyo fanaaniinta oo iyagana runtii ay fanaaniin ay joogan runtii uu ku leeyahay oo gobolka runtii caanka ee barnaamijka daraamiska inkastoo dad qolo walaalayaasha walaalahay oo jilista nooga caansanay jiraan jacaylna inaan ku daynaba laakiin barnaamijkan uu ka qayb ka yahay runtii deewaan jilaa oo alaanta badan wax laga caawiya wacyigelinta marka wadno tusaale markaa qabyaaladka list de school kamida iskoolada gobolka marka tagtid waxa noqonaysaa inaad runtii aan aad ugu soo gudbisid de majaajiro waayo rawaad marka laga hadlayo rawaad waxa weeyaan barnaamij buu qofkii sida laakiin farxad buu kugu soo gudbinaya inta badan dadka marka laga hadlayo qofka asaga calaysaad wax ku sheego asaga waxba kama faa'iideysan karis laakiin qofka dad adoo faraxsan wax lagu sheego qofka waqtigu uu saameynta badan yahay waxa weeyaan qofku markuu faraxsan yahay waxa loo sheego raad badan bay ku yeelata laakiin dad calaysanta ama hawl kugu furantay da wax kasoo hadii quraanka alle subhanahu wa ta'ala ya hadiiska nabi maxamed alayhi salatu wasalam hadii lagu sheego oo barbaran ku haysto waxa la yana aad u fahmin marka uu ku runtii intaas afarta qaybood barnaamijka shanaadna waxa weey wacay gelin marka runtii intaas aan ka shaqeynaa wala qaal mid hadalkana uu kugu badiyaa adiga raaliya een assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh aad baad u mahadsantahay maxamuud gobolku mudan yahay barnaamij iyo laba barnaamij iyo wax ka badanba inta Hargeysa looga soo boqolo in lagu qabto kooxda fankaab ee kooxda dhaqankaab iyaguna waa isku soo kaabeenba wixii dhaqan lahaa hadii majaajilista taa fanaaniin baa ku jirta iyagana waan ku faraxsanahay anaga iyo bahda Star TV oo isku duuban gobolkii Hargeysa gobolkii Togdheerba inaan caawa waqti la qaadano waan in kaaga mahad celinayna gudoomiye maxamuud waanan eegayna caawa ciyaartooda hadal karimaayaan laakiin ciyaarta iyo dhaqanka ayaanu caawa eegi doonaa iyo riwaayadaha metelayaan waliba inagu casuumeen si toosa waxa nooga socotaan shaashada Star TV anaga dhaqaajinina waaya caawa barnaamijkan wixii diga imanaya gobolka Togdheer uu ka xiisa badan yahay barnaamijyada kale ay ku qaban jiray gobolka Hargeysa amba maroodi jeex een waa tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba waanu mahad celinayaa dhamaan dadka ka qayb qaatay barnaamijkan idig si toosa idiga imanaya gobolka Togdheer nasteexa hotel amba restaurant waa hotelka weyn markasta dareer Hargeysa timaadaan ha ka maqnaanina barnaamijyadiina ku qabsada waxaan inoo gudbin doonaa kooxdi dhaqankaab oo iyagu risaab ku ma naqaanay ciyaarta hadal karimayno iyo waliba heesti bisinka oo inoogu furi doonaan ciide Allah'a emanet olun.
Let's
waynaga salaanti qaadanay kooxda iyo waliba dhaqan kaab kooxda waxaan oran karaa karaabo waaba dhaqan kaab
oo dhaqan kiyoodo way isku soo urursadeen waa dhalinyarada ayagu intii dhiri geliyeen iyadoo cidna aanay maal gelin yiri dhaqankii baan u kaabaynaa waliba dhalinyarada la daaday la faca ayaan dhaqanka barayna waa wax lagu farxo gobol kasta uu leeyahay hidiye dhaqan laakiin burcaa oo wacdaraayay dhigtay wacdarana way u harsan yihiin ayaa leeyay ee dhaqankaaba salaanta xagaa idinka soo dirtay reer istaa sidee u dhan yihiin gobol kasta iyagu xagaa ka salaamaya way noo fadhiyaan laakiin koox kale iyaguna waxaa jirta fankaab la yidhaahdo fankaab iyaguna xaggii suugaantii ayay inaga kaabayaan caawa heese maada oo weliba aad hore u maqasheen sannado cusub iyo weliba ciido laydila wadaagay fanaaniinta idila wadaageen ayay caawa maskaxdoodii iyo maankoogiiba ku bedelayaan iyagoo adeegsanaya luuqdii iyo weliba laxankii heesta ku soo dhawow dayib nuur xasan iyo weliba waxay ag fadhiyaa cabdiraxmaan xasan cabdiraxmaan maxamed ismaaciil oo ku magac dheer qalamjalab waa tahay iyagu caawa in badan way naga qoslin doonaan weliba waxay reer hargeysay isgu ducaayadeeyaan heesaha la bedelaya inaad idinku nagaga badan tihiin ood mar kasta heesaha soo bedeshaan dhegta unbay taagaan qofka soo hadlaba waxay dhahaan talo caawa maxay bedeleen idinkuna caawa kale waxaa rajaynayaa heese cusub inaad bedesheen hodda ciid mubaarak ciidulcaafiya walaal xamda aada baan u dhownahay TV-ga iyo adiga iyo inamada daadahaynaba aada baan u salaamaynaa aada iyo aada baan idin soo dhoweynaynaa haddaan in yar in kooxdayada in yaro taataabto kooxdayadu hal gabowday in badan jirtay ma garateen waxa weeyaan fanaaniinta bay leedahay inamada gadhoo gadhooda guraba ay leedahay abwaaniinta bay leedahay majaajilisteyaasha bay leedahay marka haddaan intaa kaga tago waxaan leeyahay dadka islaamka gaalada salaamaymaa iyo ciid mubaarak ciid mubaarak waa tahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr maalintan waa maalin weyn oo muslimiinta oo dhan sugayso inaanu daawadayaasha daafaha caalamka joogana la wadaagno la farxno weliba barnaamijkii hargeysa lagu yaqaanay u burco caawa kula damaashaado sharaf bay noo tahay iyo weliba kooxda fankaab iyo dhaqankaab baynan caawa annagoo star tv oo isku duuban aan la daadihinayna barnaamij bal aynu u gudagalla caawa maxaad noo wadaa caawa bismi illaahi raxmaan raxiim caawa waxyaa badan oo buurburan baan horta wadnaa waxaa ka mid a ruwaayad aada iyo aada aad ula yaabi doontaanoo aad si yar ahdee intaana ruwaayadda gelin waxaan wadnaa laba heesood oo aniga iyo qofka naga soo horjeedee haddaanu heestii aan tooro idiin bilaabo tooro waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaaha waxa weeye maxamed bakaal ciro soo maaha heestaas si kale anugu ogaan usumaanaan dilin ruwaayadir bay ku jirtay ma ogta markaa heesta waxa weye ninkaas wuxuu odhan jirtay naftanu bataynaysa saas ahay doon maya dadna anugu waxaan idhi naftan qaadiruunaysaa ee qaadka doonaysaa qalbigaa ka boodaya qoftaydaa jarmaadaysaa xalay baaban qiirooday caruurtaydan wada qaatan ay quudka siinayso inkastoo ay qadadii karisay quraacdiina ii keentay ilii qow dhambaanahay anaqaare kama daayo anaqaadka dayn maayo iyaduna ma ii qaado aniguna qajili maayo iyaduna iqaban mayso marka hadaan soo gaabiyo intaasan kusoo gaabinaya taa haddaan israacsaanta kalena ku daro ta kale waa cabdi taliil horta inta badan waan ka baqaa fanaanada heesahooda qaado inka suukaasi nin daymaka gabow yahan iska celin karaa duxtaa soo buudo heesta waxay ahayd dadkoo barjiibsaday juuqduna yaraatoo dhaxan jawle mooye aan juqiyo jaaq jirin masaas ahayd moogta markaa inan la yidhaha magaceeda jaamacad xumaatay weyn heestu jaamacad xumaatay magaceeda baa la yidhahda dabeedna waxaa idhi jaamacad xumaatay jugle iyo abeesooy jabad reerka guuray jahda awaleeyey dhindhiririn baaram jeebku wayga madhanye jaanjaan ha raacine ama jeega xiirkiyo jiridaa xundoonoo bakdim qac naanaa jamiilay jabcadiyo bilaydhkiyo kijadii jajabise maxaa jaaskan kugu falay dhimbiririn baaram waan soo gaabinaya moogti walaalay intaasaan kusoo gabagabaynaya qofkaa kale soo horfadhiyaa sna doonaya inaad u tagto waa tahay waxaan rajaynayaa inaad in badan wada qasasheen heestad in badan dhegaysateen waka caawa inoo bedelay dayib dayibow intaanan u gudagelin maxaa dhaa cabdiraxmaan
كل هيسها وقت بات كلهم سام مركز لقي ستون بيكوسوا على هيستن بتشي ستة كدورتها هيسها وحنو دورتها ولا علي وسؤال أعرض قرب بعضن كودي وحنو دورتها أنا جو هيست لي يا عين درانت هيسد وقف كوي حبنا هذا كعصو أبو راي يهيسا نبغي لبضبة لبضة عصو قلهم بس كنت يانو إن هو تهاي كل يوان لجوح من شريعة ومن رحت عجلنا يجو هيسه بدلي عبد الرحمن هرت عيد مبارك عيد مبارك الحمد لله كورن عيد يفر حد يده مارشاتك عيد إيوه فرحت هذا كله أنا وآد بانو فرح سنة ومضى أنت فرح سنة إيه أنت عيدينا سيدين كاسو كله أنا وأنت ومضى عشان توما سلامي كهالات هو يا كواس كوا كله ومضى بين واتساي عبد الرحمن واحد كل حشرت كوا حدا فنكاب كل ما جي عبي يجنو يسكت صور سيدنا عاود دقن كاب يفن كاب هذا الكمدم بيو هذا الكريم عيا أنت كشرتي أنت سهسه بدلسي هذا مسوي حسارتنا هذا قاضية والله أدو هرت كل كوح ده ده إنتي أي شرتي بقى كوح ده سنن كاس شجع وكوح أدو جبوا ده مكين بدن شرتي قريبا بدن نك خوابنا قريب تيم تشاتلة ده فرافيق فيق شرتي يوم غران الساعات ده كوي هسي شرتي بقى مركا هرت كوح ده إنتي شرتي بقى أنا يا كل إنك هني نمك يا أساسي بنا كم ده هين إن وات هاي عبد الرحمن ما قاعد يرى واحد ليه هاي قلم تكلم مساق قلم تكلم بهاد فالما قاعد أنا نقد بيجي يمكوك وجبح وقلب كان ويا قلب كان طبقي أوجي هذا كنا حلون تقولتكم بيجي ها قلب كان وات هاي عو محنا ودا أرجنا بكال عرقي ولي بع أبوان كي فنان كي ويناي عبد تهلي هذا قن عو نورت وحوي إن كانوا خلا قافيات بعنونه هستو تريابا إنهم بيتوش كسارنت لكن أنا وان كدو إنه iskaan iga heesahay uu ku wan bedelaa yara wacyi gelin bay u baahan yihiin oo ay u badan yihiin oo imika halkan waxaan ku soo gudbinayaa laba heesoodo hees yurugeen yahayd oo dhawaan farax xumeeyay iyo adigu hees kale oo ah ha iyo hees kale oo iyadana waxa qaadi jiray Allah uu naxariistay dig feer iyo sahra axmed marka heesta nin hore bedelay aniguna saddex bayd baan ka soo xaday ilaa waa la kala xadaa waxa inta kale ana ku sii darsaday marka hadaan ku horeeyo intii aan Yurub geeyo inkastoo inay shabakada baqayo imka Hargeysa halka halayo ma dhaafo ah may fanaaniinta waxaan leenahay idinkuna heesteen kaftanka heesto kaftanka macaaneysa moogti marka way kaftamayaan haa yo may reeb burco horta si kala loo arkaa wax isku sii bedelan heesu wax weeyaan heesto heesta ka helaa reeb burco bedela fanaanka aanay heestiisa bedelin inta badan waxaan leenahay heestada kama aanan helin dan heestada reeb burco dhulka jiijiin heestaas ma shaqaynaysaa waa tabel Yurub geeyay aan eegnay heesteeda waa heesta ay la waxaanaysa waa heesta oran jirtay inta nu shubdig laha dansi tar ha heestaas aan iyadana wadadi qalqalocday reeb burcan mariyay marka waxaanaysa inta halwad si laha absi xulbad mad lahayd inta la hadre laha حبالو قد ماد لهايد انتان حب تجيلها مياد مياد حبسي جيلهايد انتان حناني لها مياد كحمل لهايد حسكان هوي حسكان إسلها هاديدو أدي قواد حاسيد هدان كوحن باري تيري حوغي لغوا لغوا تيركبا أستراها ألقاسي كوكت وات انتان كوحن باري تيري حوغي لغوا تيركبا هذا المكر يسبل تكلانا أنا يقنع عبد الرحمن هاستا كلانا أن وادو اسكا هاستا وعيقلين موقتقات كيا كلا يدعانا واكو تيرتا إن كستي تطبنا كاني كامد يقو قبصده ninkaas ay lahayd dabar degaaniga iyo ninka loo isna chemistry leeyahay labadaan ninba aad ba khaati uga joogaa inoo ha iyagu isu fiirsan maayaan anuu baan dabadaan nin haahay marka heestani waa heestan waxa qaadi jiray san hore u soo sheegay Axmed Yaasin digfir Allah uu naxariistay iyo Saara Axmed labadiiba inaga hooseeyaan Ilaahay uu naxariisto waa heestii oran jirtay nin isna Ilaahay uu naxariistay hore u bedelay loodan jiray gaafna loodan jiray reej buutaha gaafna kulay saddex bayd baan sidan ka soo dacareeyaan hore u sheegay oo ka soo xaday inta kale aan ku sii darsaday marka inaan aanu jaarno had iyo jeer aad u qayili jiray khamiista aruurtan maagtay ciyaal iskuulka ku qayila inaan kaasumba aanu had iyo jeer jeebku in qasaysnaa inuu igu soo durbaarkin garaynaya taana maalintii damaanta intan hayay u dhiibay ayaanu la duceeyaan si bal dhowr cashana qaadka inuu ka yar xanuunsado maanta si waxaan u qayilo taana waxaan idhi haddu murqaan ku qaybsamo barban adi ku siin la
تقسين تايدا بدحذنا وانكو بدليلا تاذنا وان لبحلا وإباتة بالودوية كلامان بخيلين چادكون لابا بعود نقون باركاغان كسين لا بسال هدال عبايسانا عمبوران كوغو داريلا بسال هدال عبايسانا عمبوران كوغو داريلا برغو آغا ميشنبان بيا راعي وران لا إله وحام بريايا خميسها برچينيو إنا دقيق بربوريسو جمعها نبوكانيو دختاركا إنا دكو باريدا دختاركا إلهي هو أقباله انتاسان كوري بوريغانا نيادان كديدنا مقعيسو بحالك وحبا بريغا سوامرايو واتهاي إن بدن واكوهي نغا قسليي هسهانا waxaan ka wada waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan kulay waad iga tagaysaan oo igu soo noqon meesaan xagay aad ka salaamaysaa faamilki reerki caruurti iyo asxaabti aan de horta haddii qof magaciisa sheegto inta kale isla samuxu kaaga reeb inta magacayga iyo muuqayga taqaaniye intii la ilaaha illallah muhammad rasuulullah tiraa iyo intaaba wa salaamaya macal adiga macal inta halkani la fadhido tv gaana isna aad u salaamaya iyo inta hawlwadeena ka aba een waa tahay dayib ciid mubaarak een waxa tar horta waxa uu loo jiray tar waxa uu macaliiday wax yar oo aan loo jiray een anigu taraw yaan salaam hadaan iyo wasaanikaas hadaan qoftayda salaam asagu dad buu ka baqayee een mid kalaan ayada wax yar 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 uga sheekayo oranaysa jaw ila beenbayda way fahmaysa marka caawo dabi iyo dacalkuun horta xaq goosa ka wada gunuusna way salaaman yiin waxa kale aan ku darayaa dadka islaamkaas uu sheegay anaa sheegay aan gaalada ku jirina waa salaamayna adiga salaan aad u buuran baan kugu salaabayna inamada meesha daadinaya iyo gabigooda bad ee in hal aan qaadi karaynin star tv ina gabigiisa hal yahay waan salaamayna asaga waa tahay salaanta waa nalagu culaysiyay waxaan u maleynayaa inaan daawadayaasha kale u qaybin doono mar haddii salaan ay qaadi kar waayeen dusha naga saare waa burco gobolkii Togdheer iyo waliba nasteex restaurant on maamulka sare iyo maamulka hoose iyo dhamaan shaqaalahaba aan uga baalcelinayno barnaamijka quruxda badan la iyo goobta ayna siiyeen waa tahay waxa gacan ka geysto caawa dhan heegan ugu jiray barnaamijka quruxda badan ee shaashada Star TV kala socotaan Mahad Cali Goodir iyo Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakaylaad oo taqaanaan suldaankina uu ahaa iyo waliba Cabdiraxmaan Kamistri oo qayb la xadla ka qaatay barnaamijka mar dhowna halkan idin soo fadhiisin doono isagoo waxaad ku taqaaneen Ilaahay ku manaystay noo tirinaya waa tahay waxaan wada qaadan doonaa kooxdi Fankab iyo waliba riwaayadii quruxda badnayd hinaasaha iyo jacaylka maxaa kala qabsaday bal in yar iyagana aynu ku nasanayno eegno ilaahan arigina way weydoobayna arag abaariba mariya arigaan dilal jirina waxa weeye horta nin dilal aan hawaar u seen lix dhagta u hayay yaa sida idaa ciiso u gari maca atlanta iday gabiyay atlanta iyo gabadha qoona laba goorsado english bay kula hadlaysaa oo jahayada iyo waxba ka dhaban la adayo gabiyeed ba saasmay magaalada walaahi billahi ariga habartayda waxa kala istay waxaan tiin isma laga yaaba bismillaahir rahmaan والله يوب لا ترت برجع هرو ورش على ما حبرتي يا نا يا حبيبي انا قاعد اقول كل يوم كري قاعد يحلطم صار ديكا دوك ديكا لياس ده شي ثاني كنا راعي دور ربن حبيبي ما حكو دعاي هاي حنا كلو شي ما انت واه الله كلو لهي واه كولي حكا ودو حبيبي قالك استاذ حبيبي انا قاعد حبيبي الله الله سمعوا راه واه تراها هيا ورت سنه هيدو برتو ورو قرباتك واه كولي حبيبي ninkan hay'adan walaga baxaya go'do xabiibi hay ninkan hay'adan baasay aad u shaqayso alle qandaraas ma la saxay heshiis ma la galay mashruuc ma la qandaraasay heshiisadaan ila saxay meen odagaaga heeran war heshiisadan tayda ku jirto ubadkayga ku korsada ay laxmi ma qabatide had ka shaqeyn international heshiiska caamiga ma xaray ila gali wadi meen odagaaga lagu hay tuugaaga batafkaagaad kale haysa weyd naayday soo dhigayso ar waxba ka garmaayo bari goor aan ku raasay sir dhiqaday booter kaas ka dawrkay ku qabsanaya baan kuuri diqaday boo tarab qoliyo ku tarjumaa qurux badan ma la soo baxdo meergii ku gursaday markaa ka darantay waan kuuri xabiibi naayaa deesoonaas baan ku yaa sida hay'adan u baratay xamdaay waad buurato baryahan waad casaatay mahabaaso ku helay naado borosh qaybinaya markuu midii ku baal fariistoona markuu baanada gusaaro xamda u sii buura maysid alhamda ay soo buur soonaan ku bireeyay maaha soonaan ku bireeyay ma nayaa nayaa ay bar xoftiir waan kuuri
horta xabiibi geebi بسم الله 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 dumarkii la qabay baan guriyaha intan ka soo saaro baan in hay'adda oo ku darayaa laakiin maxay iga galay markaa damiid uu ma ka qabsanaya dumar tii talo xamde ee uu qabay odaygi dhowraha hello way ka soo saaray intee wallahi waxaan islay faarix baa xiliga kale kale way raagtay soo dhaqso ma raagin way kana haadir haay ha ku qaad maxaa ku dhacay haa kugu dhaca kugaad ma kibaad quruxda noocaas kala soo agtoostay ala qor ama shay xanu jirnaa darigadaayo oo inaad aragto walaal yar ooyo markaas aan ku arko inaad aragto baan isciil kaan biyaaye laakiin carradan ka waayay wax dhaamkaas sidaada waxa lagu mudaa in faraha lagu sameey faraha waxba lagu sameey ilaahay ba sameey istaqfar la dhaho balahay furallaahe kaad soo agmartaa wuxuu sanaya tala ma jannadi xaqibay ka tii ma yahalkii ilaahay ogaa bankay sa qalbigay wareega masaakiin noocii ka dilaalka maan dhawayd isagoo lax dhagtaa haya ayaan ku soo dhaafay halka aniga maraya aad ku soo dhaafay waxa laxaas ku shaqaysataa waayinkaas waxaan ku waxaan ayinka u qadaray waxaan ku waydiiyey habli ay shaqaalaha ayaan ku diray ma soo itaxantay hay'ad ha waan soo itaxamay wada maraya hadaba imkanaad ah lagu itaxamay waxaan ku yiri maaniga ninkani horta kuma qalmay ee ma ahaa
أنا لو أركيس كتاعو أولامي دا دبيو. طبعاً. حتى أنا اللي لو كرحنين طبعاً مال كلاين قرينه. ناو ذي اللي تيو لانقرة سودي دي ما يش مقف كم يدي دين. وندي دين. دي. وندي دين. كمشرو. ها دي. كان وندي لي يا بهدي روي بعدك ها أنا فهمت. أوكيو. قابليكيو. حقيق دي شكري ودقي حنقك محاحتيوكو هلاي إسلام تادي حميد بخدر الله حلي ويحين تكتو حمل بيدوناتي الله حبيبنا ويتري حقيو سمي سلسلات ملاحي صح حاتيو وار حاتيو حاتيو ويحين تكتي حاتيو وار حاتيو حاتيو ويحين تكتي ويحين تكتي بكل لي بحادي لي ليس تبارك حياتك طي ميانا كورا قريقا يا قيسا وحا صغا الله بخطارة أبتيو ندي قيسو إني كنت بورا او برتا اسكاي برتا برتا اي والله اسلام سوي ويلان هدا كبر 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 كوما نولا والله اسلام سوي ويلان اي وتر هاي حاج وحق نغو دوتي وحق نغو دوت او والله بالله يا الله شغل يراك شغل يراك على اللي انت نوتي بلاد ميغا نودرتا ودير ما يا ابصار هيا
والله واه خطر دا جريو يا جريو جبا والله واريا سو غرام ريها ديكا غوسين تلا لي اي تلا لك اي قنجاركا انا سامي لك مودي نغا بخي نغا ولات ابت مريها نغا بيد نورتا امسك تاك نبا بارت انو بخي واه اي ابت نو بخي الله انا مريك هاد بيد كرا غدا سي مع استاذ يروح مقادو باغي غدو دا ida fane guri me choosti aw ninki wala shaqay maxan ku dhaqda ninki wala shaqay ah ninki wala shaqay ku dhaqda ninki wala shaqay qabtay ugu soo salaamay ku dhaqda aw ma ilaada oday waan mid walaan islaanta lagu soo leeyahay ta ku qaada maariyay maariyay qulxo ma ilaada ta ku wara abtiye ah gooda wala shaqay ku yidhay waxa shaqay gooda waa isna qiimo leh ayi kaawri ninki kaaga aamin maayay taaleega khatarta aamin maayo kaawri lo aaminay ma tii hadal ya dhamaan abtahay dir waa intaas aan gabadha ku soo dhiyaa abtahay dir hadal diraysina abti kaba dacsay oo nooligeega bi abti siro kale id oo reer waa inaad habli miiga inaad oo dacsay nooligeey bi anaga baa goro la xibin ino dileel sadleed waxa soo dhiibi waa waan kun taqoon la miyad khabila saw kala dhaday anaga yaabna anaga noo shaqsaday saasu gibe isbe miiga kala gumeema fariya qodheed iyo xidho ka gilnaa ku gursaday waan kuuri imikana waa ma baxsa mariyaha aad goronaysa waa tagaysa heerkii nimiga qabsa aniga magaalada ima joogsa walaal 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 waa gur gur samana naga tamt walaal walaal mariya oo fadhada aan iska arag aniga bariyaha aad dirima iyo bariyaha guriga iska joogay inay hadu iska tagaa waliyo anada fulaga sarax aniga soo wadiriyay oo ninka laayliga wata ajeeb ka hayd la socdo mariya sidaa dartay waa inaan maxay aday ninka yaa u tigiraan yaram saxa waa tiinana haydaan dalay ee wanaagsanay bariyahan ma aray waxaan walaal berger way bibi tii tii hayd leeyto ma hayd bakacay soo ayaan taasna khayr qabtay reerkan oo ku filan tahay waxa kuranta ma salaad walaantu kadoo jiceya salaad walaantu kadoo salaad ni wanaagsan ba qabaa iska lix dhigtiis iska ahaaday ninka soo ni wanaagsan ba inta qabo abo abo bari war rabu fiican tahay abo waa fiican saataha wallahi abo maashaalla koodi alxamdulillah waxan quruxaad soo noqotay abo xafada iga waran aad baa loo fiicay waa fiicnay ha abo anaguna alxamdulillah waxan quruxii hooyadaa aad yaraatay maanta hooyada maanta gursi wadka qurux badan ma aha ha abo iga daa iga xishoosiinay waxa xishoosiinay markaan dhaban kaaga yelkaaga ka waxanusta hooyada maanta sheeyay oo jirka ahayd ee jeexaar ma xalaal iska helay ha koodi hooyada waxan quruxii ilaahay khayra siiyay abo bari war maxaad isu cusaysaa abo alxamdulillah abo laakiin arriyar baan ku leeyahay arriyar ha maxaad waa mushaarku talacsiisa abo may biilka doon kordhinaysa abo may wallahi hay'adu iska fiican abo hay'adu way iska fiican tahay ma sha Allah sida kale oo isaga wanaagsan abo qaar gursi maya abo hablanana ma gursane abo maxay kala soo ku aanu kareed maya abeen dabka ugu jiray ee maya abo ninka halka raanto in warqadeeda iga siiso ninkee ninka halka jooga namiyad waalanta kan wada joognaa abo ma wada joogi kareyno manik abo isku ma soo baxay ninka 4 sano meesha wada hurday dhinacay isku haysan baladeed maanta oo kala tageen abo nala sheedba waa khasaare isku ma soo baxayso abo maxaa khaldan yaa abe maxaa khaldan abo abo ma doonayo markii hore ninka ma doorat abo ana doortay maxaa ku doorat ana ku leeymi hey imi kana ana ku keenay imi kana abana ku tii ana diiday adigu qasbi saabe ma yaa abo ku qasbi maaye yaa abo warqaday waxa khaldan maxaa khaldan abo waxa khaldamay ninku miyuu ku dilay maay ma doonayo ku caaya gacanay musaa ku habaara may laakiin abi hadal buu la soo baxayo nawa wakana buu ka hadii hay'adaydu buu soo fargashtay ba hay'adii hay'adii aanu shaqaynay oo badkii keyr saaxay soo fargashay ninka hay'adaa soo fargeliyo inuu saaqadii fargeliyo yaa uu fargeliyo abloor anaku waa santa kugu jira fiican waa sagay ya abo abloor hada khair abo ma waatak khair ma fiican khair gaar heeriye miigi iyo soo soo laa soo arab war aad baa loo fiican yahay ha warna ka soo hore abo dagaalkuna waa fiican yahay ha inaan tinaha ka bay maraysi haye bal in warra maxaa jira wallahi abo wala wacaye kaawde ina taala maanta suurtare maanta soo jecel war waa qasoor ma ku jirna nimcada saa u nimcada fajoo kaawde deris iyo charku warkaasay saxay warkaasan ka helaa deris iyo charku abaa wanda misne bay deris iyo charku seen oo yabeen ilaa hunba og titaan la idin yaqaan titaan baa loo yaqaan kaawde ee waa tintin titaan waxa uu ka yimid laa wala miyaa si shaqta waa hadal laabana waa inta musawada hadashay ya sawada hadashnaad sawada hadashada ha oqofti miyey wa aya ala ku shuray hada ku horay horta adeer waa ku jicala ni wacna waat laakiin inta bariiskeeda dad farageliso ana bariiskeeda soo farageliisada waa aya adeer dhigayso horta inaad tahay baxdowda oo binafaad iyo dhiqo iyo booter bay isku duubtay oo fiitay baxsa hadii aan yar bureeyana booliska ay wacas haye oo bisha waan furaya ebbashiro ebbashiro bulago wariya wuxuu ku sheegayna ruuxa dhaandhaan ka hadlay sacsaca idaa dibida rag garba garba la saabo adigu daa garba abanot wala hashtag ha horti bari inta adigu rustay caadi baahay ha laakiin inta adigu barwaaqay hooyada busanda bishmaha bishmaha uga eeg bishmaha uga eeg ee boqolaal carruur bariiskoodi heli weeydi boqolaal carruur biilinaysay bariyaaba biilinaysay burka aad loo ordaysiyo baabkan waan furayaa iyo baasho kaaba filayne bayaa deedisi barta soo warqad adigaa koow horti inta adigu qabi karnaa isqabnay inta wada joogi karnaa wada joognay kara ku sheegay ha inta warqadeedu waad siinaysaa yaa wal baadu laaba kugu sii yeelkeedeen nin baad u eekayd nin noqon weeyday
حاج مران بعد نقطة إما غصبا دقيسة لسي جيسن ميسد والسلام عليكم أنا هو يابو أنت أنا لصفنا أنت أبني ويا سمات ورابه وران وكبد ولا كبد العبي ما لقيت بلي آه أنت أنا ثان ورقد ده وصلني أي أنت لسه قبي كرنا يسقى قبنا أنت لسه قبي إلهي أكو عارفه إلهي أكو عارفه ترى قال قرأت سوى نو جانو ولا يجيب لي يطلع بيرت ولا كمان تهارك صوب وح وركا وكم حوي يا ترى قد يدخلوا يا ترى قد يدي آه سد حياة الطلاقات فر أصا قال بر برأك الرعسي فر سد النح أفقه وراء سوى مريه وسد حنك سوى قبي يفر يا وحاني ما حبي سد حنده سد حياة الطلاقات فر إن تهاي بقى وين نحيا؟ وارحمان نحنا فوري اللي مركت قبل سيف ما نحنا حيني. والله. فر هذا قبل هاي الدواء بقي بيه. واركب حنا بقي نور غصب فوري كروه. أكون بيه هذا. فر. وفر يا وفرنت. مفرنتها. وفرنت. رحمة الفوري اللي جسها ده. وار أدي قانط هذا هينو يفقد الدنيا كوا عشان دولارنا أنا جسيني. مركن دقيقة مركن دقيقة أيام. دقل كوجو حريه أنا جابت تنبهي. هديت دبناها جاي له دور كن كير شيء. تلاقي ذي دينات سيسي. داي ومهدي طريقة اعتصار طريقة مقرن. درجة سعر زار. سعر مية وده كل وريان حنا كتير. هيست أبى محيط. قول قول. وده ده كو قول قول. فرت سما. وين فرت سما؟ يلا كو فرت ده إسكارت أرض. مية فرت. نعياب. بسم الله يا رب. إلهي كيف فرت أتعب إني كوني وعمبوها. أبى ما وعدي. إلهي كافر فرت. أبى أنا وذي. ناني وعمبوها. أنا وعند كل أبى ما وعدي. أبوه هذا كشقي ما رتلعك ترى. ينادون. شعيل يه ناس. اسمها إنكرا. اسمها إنكرا. مركي الله رب شعيل يه ناس. اسمها إنكرا ناب. أبوه حرتنا يا بع. بدو بتكي جمان تيلا كرس. أنا أقول لك أب دس بعنا وكين. أنا وش قصدي سمعت؟ خير بكون رجلي. هياب. إلى هاي بدل عكسها. هياب. دليل على يوت. وعرك الله ليه. سودع. وح كوري الله يدمر أيه. إلى هاي بقول بيه. أب سودع. وياب. دعاء لك عايزين. ها تجي فرحة وريك قاضي قفتي. وكقاضي من هو إسلام تيدي. وهاي هلاي أنتي أبيه لو عيا ده ها. يعني إيش أقول سيس. خلاص مالك. حسان كافون نعمان وين حسان إسلام. Hello. Ah. Na big short double big. Big size. Ah, I am from a city town. Nang kara ni. Hey, hada, how is man? Hawa, how is man? Taman inti ay nihushi skalam ya siha ni mana? Allah leh hawa man ti dagar abe. Abal hada. Anu wa kan nahan haja. Kan nihin. Anu wa nabe kabagaya abaya kara. Lakin abe unhushi le. هلا يا أب عرورتي نسوقك بعد هلا لو ذكرت هلا صح أنا كنا حين نوضي أنا كنت أحسن صح الله يمحوها كنت أقول دعيني أبو كي أدعيني سيبي ما هي هاي سيجي وابو الورم واني كان دارين أقرصة بلا أبو كي أبو كي ورنا وقت دارا دارا كان دارين ويكوكو بحاسو ماها دارين بابي وابو الورم كوه قاقا مقدو الألماني يا أبو الور خير ما في عانتها مين أنت بدونيس ilaantaan doonayo in kii hay'ad wati soo matiin beriga shirka uu saaray duurkiina is guursanaysan bariyaaba aad shirka lagu jirtay in gaar shirka uu jiraa inta uu guursanayo waa arkay beer hore waxa ku ilaahay mid hay'ad wato wax ku dhahawada amar ilaahay ugu beeg aamiin ducada dhacda ilaanta waan ku siinayaa adeer waan kugu miheerinayaa ee waan kugu ducaynayaa laakiin waa kula dardaarmaya hooyo dumar uu mudan iyo abad deeqsiya dhalay abad hooyo dumar ka mudan iyo abad deeqsiya dhalay weeligaa darxuma iyo ifka deere kuma korin adna daacad wiiliyo wiil deeq siya tahay ku diidi maaye ducan kugu daraya mid hore aad u leysto taqarrada ka jeexe hadagaali waliga hana deerin abidka dood kuluna haw celin inta dunida nooshahay dadka waan u jecel ifka iyo darxoon badan adeer way iga dardaara waa balan ha iga dardaara mid kale ku darxoon badan mays ha iga darxoon badan inta ilaali mid kale ku sheegay berigi aan islaanta hooyada is guursanayay aan doobka habaan gabiye gabaygii baad la ku marinay kugu ducaynaya baad guur la dhaawa macaan horta ninki arkay waarkay wax ka wanaagsan ma jiro marka wuxuu yiri hooyaalayey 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 hooye alle hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye alle hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye guri diiran gaafiyo aruus gabadh la soo hooyo gibla iyo ciyaar saab la tumo guro waadigaale gurbodiyo dhalaan la isu dhalo guro waadigaale gudashada xilgood kaaga suudan guro waadigaale waxniin weyni gunyada u huro guro waadigaale gogol diiran geerida horteed guro waadigaale gacalto iyo xididan guureyn guro waadigaale marka gurku nuucay ka badan buraya way diin ducaynaya isku waara inantana ilaali yey ooyin ii diba soo dhaw inantana wax kula dirac baac iyo haaf baac iyo sad wiilaba qaadataa inta saadu xiraysa malqabada casaanka ka heesha ciyaalku waa aradnaa kabaad u soo yibilaysa aniga cumaad shubana wadi keenaysa reerka aradkii dagac ka ilaali ii diba soo dhaw
ta farxad baan islaamay iska weydaa wandilaa ayaan farxadaa ugu qarxayaa xusle barashad ma noqoto ma baaraan inaga is qabna kii hore iska tage iska bixi cagaar ahay suuday oo xagaaf ku qaar xagaaf ku qaar ha dad ma qalisay wixii lagu lahaana iska ilaalo wari aabe oo iska soo hagaaj idina wasoo dhaga dharka carurta iska soo ilaa karo islaayay odaygan ku qaba karo islaayay ana ku baabsho odaygan ku qaba iba ka diray alla islaanku ma gaboobin qofyay inay yar weeyaane kaalay aqalkiisa iska ag joogay haubadkii oo dhalay weli ma ay iidin aday ku sugayaane ee u keena in hudaydhka tawaay ab nikaasa gabar bartay ala nikaasa ani kam hadu ri wey nikaasa ah waxa jicil meel ah ana wali ka gaar leh waa xoog ay yaday eedad ka washma waxaan awrkayga dhigay wa fadaadi ablaydaan si taaban la kugu aasi doona abtiga isan dheeraan idin sheegi doona talaay wariya dhegaysanaysa wariya anagu ina ka yarno bootaynaya islaanta ida quruxbaan abidkay qabaaya hadii aad iswaashana anu waan ku dilaya waa tahay riwaayada quruxda badan leh inaasiyo jacayl ilaa way ishayaan iyo kooxdii fankaab oo wacdara ka dhigay meeshii kolay in badan waa la qoslayay idinkuna rafateen anaguna qoslaynay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxay heegan ugu jiraan fankaab iyo dhaqankaaba inay caawo farxadda ciida daawadayaasha caalamka gudihiisa joogay daafaha caalamkaba inay la qaybsadaan farxadda ciida wa tahay wadinka arkay waxay hees bedeleen iyo waliba hinaasiyo jacaylka halku kala maray uu odaygii odaygahaa hinaasiyo ka faray gabadhii dhameeday u shaqaynaysay waa tahay farikama qodna baa la odhan jiray faanoole gunti iyo gabaygabadii barnaamijkana waan ku sii siqaynaa waxaa inoo iman doona cabdiraxmaan kemistri iyo saleeban garaad oo iyaguna ah abwaanadii kooxduba ku dhisnay oo caawa inala wadaagi doona kamaradda quruxda badan leh caawa dhan waxaa heegan ugu jiray mahad goodir khaalid bakayle iyo ayaan loon ilaaway waxaan idhi malagu ha ku ilaawo oo isaguna caawa dhan heegan ugu jiray muuqaalka quruxda badan leh inuu idiin soo gudbiyo mar iyo laba iyo saddexba waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilayaasha hudheelka nasteexo iyaguna qayb lexaadleh ka qaatay barnaamijka goobtu waa burco bal aynu eegno cabdiraxmaan garaad iyo kemistri waa laba magac oo waaweyn horta ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam xamdaay dhammaantanba waa tahay cabdiraxmaan bal in badan unbaa laga arkayay shaashadaado kolba koox ku jira kolba riwaayad mataleeyey caawo barnaamijkii hal abuurka hirgaliya shaashadii star t vba nasiib bay u yeelatay inay kula kulanto bal caawa maxaad noo sii daayo bal xamdaay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak intayna garanaysa intayna garanay meel kasta joogaan aad baad u mahadsan tahay annaga waxaa nasiib u yeeshay inaan caawa ka mid noqda ka qaybgalayaasha barnaamijka hirgalay oo aan muddo dheer runtii rada ku xidhaan ee daawada ka mid ahaa waxaaga mahad celiyan adiga baxda star inaad ka warto dheer barnaamijka ka hirgelisaan waanan ku faraxsanay inaan barta nimaadno oo ka qayb qaadano maadaama ay ciidda kulli hadalku iska kooban yahay waxa ori khayrul kalaami maa aqalla wadal rakolay maansay ora jacab ura waa inugu taagalay mashiina ka qosnay iyo gabay muhiimadda ka hadlay dadka iidaanka iyo loogama tago iyo biseelka cuntada sax markaa waanu yiyaabeen waanu bislayna insha allah waa tay mar haddaynu gobolkii tag dheer magaalo madaxdii burca joogna qosl caawa inagama maqnee biyo soo badsada seeq aan idin u xiiqin caawa cabdiraxmaan wixii noogu horayn doonaa bal maansadaa jacburka
maasadan xamde waxa raadada baska calaf calaf ki basma lo raaya calaf ki basma lo raaya calaf ki mid raadada basma lo raaya hey maasadu waa jacbur muhiimadeedu waxa ka hadlaysaa waxa nolosha bini aadamuhu mar dhaw ay guurtaa waxay tartaa wadci kale hadii sharta leenta lagu aamane jiray faras iyo geed iyo gamaan iyo dhul barwaaqa maanta taa way ka duwantay inaan tahay 11 waa maana qashafada ay soo yeegaysaa in lagu aamane baa garo ka fiican laga dambeeyo waxa laga hayaa ingiriiska inta ka tagay oo dadkii degel lahaayeen baa inaan ku jecelada ingiriiska markaas you are like as the horse yaani waxa ka faras kadib ninkii wala xidhaa leeyahay maayir beerka ciifo balo dheeyo maankay madaxweyne badankii jirka qayba booqday buuda araga dhaayaha agaasimo batoriyay gogol laba hibaaqlaha xilibaan ka baaqay beelaya halbowlaha wasiir soo bariso bina xari ka jarayaan booliis iyo taraafi baabuur tamaankii kala bacsha dhiigay qaybaha balogtika iyo nicib burburiyay bbc idin xogta baahinaysay baasaboorkii noloshay baankii jacaylkay bandowgii nacaybkay calaniga babanayay boqortooyo qaran oo rabbi igu dhex beeray bahashi yarayd ee bahalkiina dhalay ee bahashi ku curataan bahalnimo wadaagay kuli wax bahal ugu amaana maa kelmaddu igu xamsa qof qoray bahalkii yaraayo isagoo dhameeyay magacayga ama xamday bahashi ii sheeg bahashi yarayd markaa ama bayan waqti bahashi hadii wax laga xanaaq qabay noqoto wuxuu dhibi bahashi yarayd ee bahalkiina dhalay ee bahashi ku curataan bahalnimo wadaagnay taan bogashadeedii booliyo ka qaaday sidii baasaboor rumay wali baafinayay been kuma hadlayay jacayl waa balaayay naftu kugu busayshee waa bilaash socdaalkii baabuurta haadiyo waa bilaash socdaalkii baradii tog dheer iyo burcaan ku kulanay waa bilaash socdaalkii baabuurta haadiyo baska calafka soo raac marka saasay ku soo baxdayntii baski calafkii soo raac istaankii sare u sheegay meedka meesha baxo waxaan leenahay daawadayaash waa baska calafkii saaray haday ka tahay istaankii wanaaga qarsay halkaas sir baa ku jirtaa salaabaan garaad ciid mubaarak maal ciidey walaal ma fiicantaa ma sha Allah walaal en kullay adiguna abwaanimo iyo wax lagu googa jacbar waxaad noo sidaacaa en kullay ugu horeen maanta waxaan salaamayaa alaykum salaam islaam ka salaam alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh en inta magacayga iyo muqayga la garanaysa iyo inta marashan nagu la suganahay xafladan la aliga ee kullay barnaamij ciid ah waana halkan ku wada dhahanayno en kullay waxaan noo sidaa suugaan badan haddii waqti loo helo laakiin waxaan ugu horeysiin doonaa maansa la yahay noloshaada meel mari maansadaas kulli waxaan ka hadlaysaa qof walba dee nolosha hadaf inuu ka yeesho way qurux badan tahay kulli qof kastana way anfacaysaa oo bulshada ka mid a cuddu doonaba ha ahaado kulli waxaa leedahay maansada noloshaada meel mari kulli waxay tilmaamaysaa in qofku inuu iska noolaado maaha laakiin inuu nolosha qorshe ka yeesho oo hadaf iyo ujeedo uu yeesho uu nool yahay oo dee uu ku hamiyo ee qurux badan markaa kulay maansadaasaan noo hayaa dhammaan daawadayaasha ciid mubaarak iyo waliba inta goobta nagula suganba waxaan leenahay bal noloshiina horumar iyo caawo maansada aan wada dhegaysano maansada waxaa ku bilaabmaysaa sidatan in dhoweyd maan marin maansooyinkii aan macruufka ku ahaa murtidii habooneyd maan dhigin ujeedkii mana gabin godkeedii ha yeeshee mar unbay ii muuqataa ayaan miisaan u yeelaa ha yeeshee mar unbay ii muuqataa ayaan miisaan u yeelaa haddii aan macnaa iyo meesha aan la rabo iyo mowqifkeeda ansaxo midaheeda gudagalo midhan aan ka dhaafayn macnaheedu wuxuu yahay dadku muuqa guudkiiyo muuqaalka aragtida isku wada mid weeyaan miyirka iyo qalbiga iyo maskaxdana ku kala tagay isku meel ma joogaan hadalkoodu kala mudan ruux kastaaba meel buu ku maqsuudsan yahayoo maskaxdiisa geliyey haddaad meel ku socoto mabdaa gaara walato mowqif dhabana leedahay intaan mowdku ku iman noloshaada meel mari haddaad maal adduunyiyo mowdkeeda jeceshahay qadar mudan ayaa jira mowlaheennu u qoray marna aan la dhaafin meel kale ha daydayn qofna ciidda mowdka ah macdan lacag kama dhigin biyo malabu may noqon haddaad magaca qof jeceloo maamuusna raba tahay meel kale ha baadhina mowlaheena weydii
qofkii hami lahaa iyo higsi lahaaba tusaale ay u tahay maasada inoo mariyay Saleeban Garaad. Waan kaaga mahadcelinaynaa Saleebaano, intaanan mikrofoonka ka wareejin kolay asxaabtii, maadaama aynu ku jirno maalin farxada oo maalintii ciida. Asxaabtii, ehelkii, qaraabadii iyo waliba kooxdaadii, yaad xaggan ka salaamaysaa? Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn dhammaanba intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Mar labaad waxaan salaamayaa kooxdayda dhabanka baan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Jamaal Salabaan Xasin halka iga soo eegaya. Waxaan salaamayaa gudoomiyahayga qaaliga Maxamed Cabdullaahi Ducaale iyo dhammaanba asxaabtayda. Aad baan u salaamayaa, idinkana waan idin salaamayaa walaal. Waa tahay ehelkii asxaabtii waliba iyo kooxdaba. Waan kula salaamaynaa anagii bahda Star TV oo isku duuban Cabdiraxmaan Kimistari. In badan Cabdiraxmaan Kimistari maqalaye, bal ardayda kimistariga isku fiican ee caawa shaashada inaga daawanaya ma waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan ma kimistari yaa kimistarigu dhiga? Mise isagaaba jeclaa inuu barto? Horta su'aasha waa ciid islamay u gaadayn. Inta kimistariga taqaana waxaa la yidhaahay inuu fududeeyo, waa maado ka mid ah maadooyinka duuska sare lagu dhigto. Waana maado ka mid ah maadooyinka jeclaa, laakiin sabab kale ku baxdo ka duwan sababtaas. Caawa haddaan ka fasilo dhowr jeer kale waa la weydiiyey, laakiin su'aasha waxay dadka qaar horeymaad ku dhacday kimistriga wax ku adkaa. Macalin kimistriga dhiga baa tahayo kimistriga taqaana, horta kuma dhici kimistriga macalin ma yahay madhiga marka xitaa sooshiyaal baa noqdo qaybta artistkan u badnaa. Xilligii kimistrigana maadada waan jeclaa, laakiin waqti waqtiyada ka mid waxa dhigi jiray macalin la fiisigis baa wuxuu ahaa foomaster. Marka ardayda marka foomka soo gashay ku yiri badanta ardayda wuxuu ku kiibaday xilliga aydka waxay noqotay maxaad kugu kalifay? Waxaan ku dhimaacan waxa lahaa, waxaan akhriyaa kimistiri ma ihi kimistiri.
iyo waqtiga taagan iyo Soomaalidu intii u dambeysay waxaan taaganahay hal meel labar siro ayaan ku wareegaynaa ilaa iyo waxa waqtiga xurriyadda qaadana ilaa maanta isu beddelay halka dunida kale iska beddelayso marka gabaygaanu kale waqtiga kaaban soo koobayna isna wax oran yaa in dhawayd ba gabaygii ma tirin jeex salaan jiray geeraar raa waatan ka tagay gabi ahaantiisa waa kii guyaal iyo guyaal ku gololaahay ambal goro shaca wana tixday gocatay laabteedu guugan iyo guugii hore ilaa sabanadii goostay gacalkayga wixii runa ayaa lagu garaabay gudkii aad ku qaangaadhay baad wali gadoodahay balgar waxa Soomaalida gaabis ba tahay sidii baad u guurguuray gol isiyay intaad hawdka sare geel ku dhaqanaysan guban ahaa gol isiyay intaad hawdka sare geel ku dhaqanaysan ragii kula gudboonaa cirkay geeda dhigayaan tayaxay u sii guurayaan labada goorood balgar waxa Soomaalida gaabis ba tahay sidii baad u guurguuraysan labada goorood guruf iyo sidii baa colaad la isugelayaan goraf baa sidii ugu sii daangaanay iyo irmaan gudin iyo hangool baad sidii ula gudaysaan balgar waxa Soomaalida gaabis ba tahay inkastoo xurriyad gaadhay lagu gudoonsiiyay sidii uu gumaystuhu arradan gaaf ku leedahay guruf iyo sidii baa colaad la isu gelayaa balgar waxa Soomaalida waa guracantii kama wada wajir weeyaan waxay guul ku dhaliyaan goob weeyaan dadkay biyo hoggaan gaabisa diray siyaasiga gumaystuhu rartay guudka laga foolo siyaasiga dalkiisii gabi iyo hawshi garab taalay siyaasiga dalkeenii gubay gobolka aafeeyay kocor iyo sidii baa bakhay loo gelbinayaa sidii baa midkii garashada loo garbinayaa balgar waxso Soomaalida gaabis ba tahay waxba gabiyo ila gudbina waxaan ku soo gaabshay Allaah ayuu ka geesiyay ka gees gabiba Soomaali ku racba dadka igi galo gaabna lagu xiri gogol qura habeen kuma leedan labadii geesoodi guluf iyo colaad baa dhigtaal gowraciye dhiiga waagi gudutaba kunbay iilka galiyaan wadaran garaad iyo lahayn garasho xeel dheer saxaraha darba goomana haa guugaya kuwi gaaray liibiya hadaan goosan laga hayn ganaaxii ciqaabkay muuteen guudka laga saariyay waxa haatan laga goynaya garabsigoodii gaasi Allaah yahay xaq iyo guusha marinkeen gacan deegay ibu raxan intaas ku koobay salaam tanaray mudan baa waxa salaamaya waqtiga kooban dartii bulshada islaamka meel kasta joogto waxaan leenahay ciid maari kula caamaanto bi khair kula ciid gaar salaamaya laakiin intaan wada shaqeyno iyo intaan kala shaqeyno meel kale duwan kala shaqeyno baxda Star TV oo isku duuban heer gobol iyo heer degmo oo baxda inay la joogto ugu horeysay mahad Cali Gowdar Khalid Bakayle ayaan la Cabdullaahi fankaad iyo dhaqankaad oo barnaamij qurux badan oo soo bandhigay xamdi xayaat dhamaantood waxaan leeyahay ciid maari kula caamaanto bi khair ciid mubaarak kula caam waanta bi khair baan leenahay kulay goobteen ku suganahay waa nasteexo gobolkii Togdheer in badan waa laygu lahaa barnaamijka maxaad gobol oo geen weeyday laakiin caawota kooxdi dhaqankaab iyo fankaab intii caawis isku yimaadeen barnaamij qurux badan ina tusay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku jirna waxaan iskaga keentigi doona hadal karimaynaba yiraahdeen dhalinyaradii quruxda badnayd ee salaantana idin soo dirtay waxa uu ciyaaray qurux badan idigu si gabagabeyn doona barnaamijka waxa gacan ka geysto in badan heegan ugu jiray Khalid Bakayle iyo Mahad Goodir ayaa la Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan Chemistry oo ayag fadhiya iyo waliba maamulka nasteexa hotel oo iyaguna qayb la xad la ka aha waa aniga oo xamdi xayaad iyo dhammaan bahda Star TV oo isku duuban dhaqankaab iyo fankaab oo idin leh ciid mubaarak kullu caam waanta bi khair